shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa leeyahay war xisbigii kulmiyay isu wada cadaysnaa waqtigiisa gabagabuu ku dhaw yahay xanaaqiisa iyo cunfigiisa way la dhaafaya hoggaamiyaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee wadani Ahmed Xirsu Ducaali oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbigaas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay inuu meel wanaagsan marayo wada hadalka u dhaxay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbiga mucaaradka ee wadani isla markaana aanu saameyn ku yeelan doonin kulanka uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isla markaana uu Maxamuud Xaashi dhawaan ku soo biiri doono xisbiga mucaaradka ee wadani sida la og yahay xisbiguna sheegay taageerayaashii iyo tiimkii Maxamuud Xaashina sheegeen wada hadalladii xisbiga wadan iyo Maxamuud Xaashi way socdaan shirka iyo hawlihiisa iyo ayaamihi dhawayd uun bay dib looga dhigay wayna socdaan insha Allah ta'ala dhaxsana way bilaabmi doonaan rajo wanaagsan waan ka qabnaa Maxamuud iyo tiimkiisa bay inay insha Allah ta'ala iyo siyaasiin kale oo badan inay ku soo biiraan xisbiga wadan soo umada Soomaaliland isugu timaado isbeddelka Soomaaliland ay doonaysona waa halka insha Allah ta'ala ka dhasho sidoo kale shacabka Soomaaliland wuxuu ugu baaqay inuu u diyaar garoobaan guusha xisbiga wadani isla markaana uu meel gaba-gaba amarayo mudaxaleedkii xisbiga kulmiye waa sidoo hadalka u dhigaya sidoo kale wuxuu sheegay inuu si wanaagsan u qabsoomay shirweynii labaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani wuxuuna uga mahadceliyay ergadii shirkaasi ka qayb qaadanaysay sidii wanaagsan ay shirka uga qayb qaateen isagoona hambalyeeyay mas'uuliyiintii loo doortay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee wadani khaasatan gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa leeyahay war xisbigii kulmiye isu wada cadaysnaa waqtigiisa gabagabuu ku dhaw yahay xanaaqiisa iyo cunfigiisa way la dhaafaya waxa iman doonta dawlad iyo madaxweyne ka jawaabi doona baahiyaha iyo dareenada shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhisi doona insha Allah ta'ala intaana aanu samiro maalinta doorashada ay timaado 13ka November 2022kan maalintaana aanu diyaar garowno saynu uga bixi lahayn maxaan ku idhaahdaa maamulka kulmiye ee isagii wada haysta ee dhammaan waxaan u dirayaa xisbiweynaha wadani ayaan hambalyada u dirayaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maan u dirayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland maan u dirayaa ee talabada waxaan u dirayaa ergooyinkii sharafta badnaa ee ka soo qayb galay shirweynihii xisbiga ee ka qabsoomay Hargeysa ee ka kala yimi adduunyada dacaladeeda haday tahay Soomaaliland iyo goboladeeda lixda gobolba xubnihii ka yimi ergooyinka ahaa iyo haday tahay ergooyinkii ka yimi qurbaha oo North America iyo Europe iyo Middle East iyo Carabaha iyo Afrika intaba isugu jiray runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan xubnihii ka soo qayb galay shirweynahaas aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala nabadgeliyo ayuu inoogu dhameeyey waxaan kala hambalyeynayaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo runtii fikirka cusub iyo siyaasada uu ikhtiraacay ku soo kordhiyay siyaasada Bariga Afrika oo dhan siyaasada Soomaaliland kana haray tartankii gudoomiyaha maalintii koobaad ee shirka gudoomiyaha xisbiga doortayna inuu dhiso gudoomiye cusub isagana lagu dhiso murashaxa xisbiga ee insha Allah ta'ala madaxweynaha soo dhow ee sanadkan ugu soo aadan ee 2022 qaban doona hoggaanka jamhuuriyadda Soomaaliland aad baan u hambalyeynayaa fikradaha iyo ikhtiraacyada cusub iyo siyaasadaha uu wax ka bedelay murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani ee ahna gudoomiyihii hore ee xisbiga wadani Warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland
habka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus